arisiyo sabadi masalani ado aku salaysa nabe ku suna ada safiya hay du marka usito hawenka damana nusura lahane بسم الله الرحمن الرحيم ما شريت ما انت تهدت تاغنهي وجلش مغالده جلش هيد وحانا هلك هدا انت تاغنهي وعيل لغا قودي ربو ديزاين كده لسميه ايدنتيفيكيشن اوف ذا سايت ال سميه ديزاين كده لسميه بوش كليرنج لسميه واركيسان وخي هدا جيرو بوش كليرنج وا لغو سميه وا لا دمهي shalay waxa imaadeen engineers kiba imaadeen engineers ki way cabireen cabraad markay dhameen beacons kibay sursureen meelay ka gali lahayeen marka ceelkan waxa lagu talagalay in markii uu dhamaado in beero lagu sameeyo ilaa 2000 oo family in beero lagu hagaajiyo ba ceelkan lagu talagalay een ilaabeedii qalabkeedii een oo engines ki bi ha qaad lahayn iyo piping ki haddana in la hadlo waan haya een taraktooyinki een barito isoo xaroonayaan laba tarakta iyo 4 gaari oo carada ka qaadiso baray soo xaroonayaan een taraktadii bush clearing ki samaysay inay ku soo noqotaal raba waayo shalay markay imaadeen engineers waxay arkeen saa arkaysan bacada aad u weynta laakiin waxa la yiraahday wali way yartay dheen in la kordhiyo size-ki biyaha ceelkan laga rabe in la kordhiyo baa loogu ay ku soo noqon doonta taraktadii engineers-ka shalay markay imaadeen marka ceelkan waxaan u qodnay ee saa ogsoontiin anaka ummada halka degan xoolo dhaqataanahay xoolo dhaqata hadaanahay ina ma aragta in dhul wanaagsan oo qani ana ilaahay wuu nasiiyay inaan marka isbarno beeraha wixii ka soo bixilaha si loo abuuran lahaa inaan tababar dheer aan sameyno waa ogtiin climate change waxa la dhaha jirtaa waqtiyaha iska adkaan doonaan marka in xoolaha kaliya aanan ku isku reebin baan rabnaa aan wax baran farsamo kale oo farabadanna aan baranno oon beeraha badanno oon goosanno oo ma aragta bulshadii ay noqoto bulshad xoolahooda iyo beerahooda falanayaan hagaajisanayaan sida dadwe adduunka meel kastaa tagto waa arkay dadka xoolo dhaqatada beerana way leeyihiin marka hadda waxaa halkan u keenay dad badan baa degan jalish meeshana aad bay u weyn tahay marka waxaan rabnaa beerta u horeyso oo irrigation-ka ah inaan ka bilowno halkan meelo badan oo kale oon aan identify garayna way jirtaa lagta kulan la dhaho design-keeda waa la qaaday ijaar lagta ka sii shisheyso design-keeda waa la qaaday hadda waxaa la tigi rabaa lagta dooy aydana in la soo eego design-keeda in la sameyn karo marka ta u horeyso oo laga bilaabi rabo oo noqon doonto tusaale u noqon doonto inta kale uu sheegayo halkan ay noqon doontaa jalsh bay noqon doontaa marka tusaalaha ka bacdi ummada ay barato ee indhoodana wax ku aragto ummada markay wax arkaan bay wax qabsadaan marka markay arkaan in arintii beerihii la jabiyey la hagaajiyey la goostay suuqii la geystay la iibsaday ay lacag gacantooda soo gasho qof walba diyaar buu ahaan markaas habkii inuu shaqaysto marka midda u horeysa oon bilaabayno oon shaqada ku galayno waa ceelkan ijaara hadda sponsor garaynaysa lacagta waxaa soo bixisay national government ka soo bixiyeen dadka irrigation-ka sameyn doonaana waa national irrigation board authority-gooda baad sameynaysaa injineersha halkan ka tegeen waxay ahayn 7 injineersa shalay halkan ka tegeen maalintii ka horeysay 8 injineers kale baa imaadeen inta waxay ka socdaan national government-kay ka socdaan inay ma aragtaa waxaan rabnaa tusaale fiican oo arig leh oo ma aragtaa aan uga tegi karno shaqo weyn aan u qaban karno jalish baan ku talagashana haduu ilaa yiraahdo marka this is a project of national government wuxuu ku kordhin karaa horta midda u horeysa waxa weeyaan dhaqaalaha dadka soo gelaya midda labaad waxay noqonaysaa cuntaa la helaya oo ma noqonayso relief food in markasta la sugo in laga sugo Mareykan baa donation keeni world food program donation keeni kana wax keeni baa laga baxaya xornimaa la helaya qofkii xornimuu heli waayo ilmihii yaryaraa ma garanayo
أنت كوسوس عطا مال بكا إيمانيسا لكن بيرت هذا مركا قليد كجوستيد أو برسيد أو سيسيد عنوجي جاجة ما هيسو مركا جاجة ده لغة بحياة نقالة ليالنا يا حور نما ليالنا يا نقالة فر بدن وسوق جلي ودن كا مركا تاس وحويان إن أكو بلاونه أيضا تسالك اللي جاي إنه هادو إلى إيرادو issues that conflict between Tana River and Ijara. So in fact all my equipment are still there until that time. I pay up to today the watchmen who are there. So I said let's go further interior where we will not have where there will be no problem where people will not say that there is a conflict, a border conflict and people will benefit. So we are targeting over 2,000 households. Ichara garisiyo sabadi masalani ado aku salaysa namle ku suna ada safiya haydu markaw sito hawenka damana nusura hanee